وندين سلامي أصحابتي دقالك مال مهن ودن واحد يكو وريريسي نيرميني فيلمانتي نوسو كل نيرميني فيلمانتي نوسو علي هذا بفيلمانتي يعني دين سو علينا يا إذن كانوا وحان إذن كعود سنة يا سيدي هرئنا إلا سو عن زونتان هذا بمقال كانت أنا بلابن وحان كعود سنة يا تشنك سبسكرابي سار في ريوغنا لايك كومنتين إيسو قور ما أنت فيلم كان وحو قبل أمانا يا باي باي أو حسوسان إيسو وقت دي يرانتي دي إنو جري جري ويل حوك أدي بجري هو كورين جري تقونا ياتي يدونا يورين جري توريا تقون ميهي وانكو تستونا مستقبل كانيقو بقورة دا حسوس دي أيي بكسو لابان إيسا يدو بس دحسارا وحي أركيسا هو يؤور له أدو شيدا تاكن يدو كورن إيسا كورسيقا يغا صوفر إيسو لكن قبدي يا كورن إيسا مايا مايا إسكفدي إدو لكن يدو يا كورن إيسا مايا وحاب لكاري بميشي أنكو دقايي بينا ينو أشيك تميشي حوغاي أجرتي لكن ويسو عرريسا قوبتي شقذي ذا أي أردكو إمانيسا لكن شقدي مركي أي تمي بوحي أركتي ساحيبة ديد كي أو شقدي لك إريو ما مولي هو تال كيري كشقيا نوحو وشاكي إن لو باهاي هاي قف ديراد إن شقالها لك إريو قف كاسين أو نقضي كي يدن ويكوحو ماني سوايا ساحيبة ديد كي شقدن ويقو باهانتي يدا يقوان كو غاري سبوسك ساحيبة ديد إني كشو أو يدا أي شقدا إسكاكتكتو شقاليه كلن ويسي مع سلامين سيدو بين أسي شاكتي كونا تري شقا كلو في عنا يان هلي سيدا درتد أيان شقدا أوغا تقيا نين كان أدأت كيسانا واتاكونا وا انجينير وين وحاو ما ملكا يهي قيبتا لسمياش شركة وين لكن ملكي لها شركة داسي وا اضيئة دو وين وحونا آمن سين يهي او كربا نين كستوه شركة دان مدحكا انو حاسلي يهي يعني اضيئة شركة دان اسكالي وحاو آمن سين يهي با ان قوفكو هدو سنجل يهي بروبلم اونا كبحينين سداس ايو كسو حشا رقا حاسلي ياشا هذا باتاكونا ما ملها اسمابو ديبين وحو كوري حاسل ايانا هاي يساقوان وحا حاسل هين هادانا ما ملهي شركة اسكالها مركو لكل مي waxa uu u sheegay dhalashadii si inay soo dhawdahay wuxuu ku xasuunay inuu ka soo qayb galo isagoo ku dhahay xaaskaagana soo wado waxaan rabaa dadka inaan ka dhex barte takuuna isagoo xanaaqsan iyo xafiiskiisa ku laabanaya waxaanu kaana waxaas inuu nalahayn go'aan uu ninkan ku gaaray inuu meel iska soo saaro oo shaqadiisa kaliya ta targetka uu saaro hadaba waxa uu ka fikirayaa arintii maamulaha siduu u xalin lahaa iyo halka uu gabadhka keeni lahaaba imi kan gabadhii bay ahayd aanu kusoo noqono wiil ay hore xiriir u lahaayeen ayaa u sheegay inuu Australia u safray halkaan uu rabo inuu ku noolaado hadii ay rabtana ay raaci kato laakiin yadu waxay dareentay wiilkan inaanu xiriirkood u nafiicneen waxaanu ku tiri wiilow anigu kuma raacay iska tag xiriirkeena maanta halka ku go wiilku wuu iska tagay isagoo aad uga xanaaqsan oo u maleeynaya gabi ahaanba inayna jecleen laakiin yaduna sidoo kale waxay ka dareentay wiilkan inayna jecleen way iska soo baxaysaa yadu aad u murugaysan gabadhani qalbi wanaag waxa u dheer in wax kasto ay jeceshahay ay dadartood uga tanaasusho yacni saaxiibadeed kay waxa uga tanaasushay shaqadii ay rabtay inay ka sii shaqeysto sidoo kale maamadii uurka lahaydna kursigii baska ay saarnayd ayay uga tanaasushay oo shaqadeedii orod ayay ku tagtay yacni kaliyaad waxay ka fikirtaa farxadda dadka oo teeda gabi ahaanba kama fikirto gurigii ay saaxiibadeed la degeen markii ay timaadeen waxay ba arkaysaa saaxiibadeed jacaylkeedii inuu la sii joogay oo naxayso ku oranaysa alla jacaylkaygii baa ila joogay welina uu ila sii yara joogayaa iyaduna dadka wayba u tanaasushaa mar walbo waxay ku oranaysaa maya alaabtan yar oo kaliyaas ayaanu yimisaan u qaato ee hore ayaaban ka baxayay way iska soo baxaysaa way iska soo carareysa iyadoon garanayn meel ay tagto magaalada iyo meel walbana ay rooban tahay dhulka ayay ku dhacaysaa dhibaatooyinka faraha badan ee ku xeeran dartooda ayay isku daysay inay dhulka iska jiifto oyna kaba soo kicinba laakiin qof ayna garanaynin ayaa u yimanay oo dhulkii ka soo kicinaya markii liyatiin diisa ay soo fiirinaysa waaba wiilkii takuun haddaba wiilkan waa wiilka ilaa yaraantoodii ay isla soo ciyaari jireen ee ku caayi jiray inay toqontay wiilku wuu soo kaxaynaya gurigiisa meeshaba ka fogeyn ayuu keenayaa si ay dharka qoyaanka iskaga soo bixiso wayna soo qubaysanaysaa waxaynu ogaanaysaa inaanu waxaas una lahayn oo una guursan waana wiilkii mar walba ugu wici jiray inay tahay gabadh doqona oo dabaalada iyaduna ay ku odhan jirtay mustaqbalka boqorad ayaa noqon doonaa waxayna u sheegaysaa inayna noqon boqoradii ay jecelayd ilaa yaraanteedii isaguna sidoo kale shaqadiisa ayuu uga sheekeynaya iyo maamulahan dhibta badan leh oo u shaqeeya ee shardi kaga dhigay inuu qofka la shaqeynayo uu xaas noqdo markaas ayuu weydiinayaduna waxay ka shaqeyso waxayna u sheegaysaa in hotel cafeteria ay ka shaqeyn jirtay laakiin hadda wax shaqa ayna haysan dhammaan nafteeda oo dhanna ayay eeda saaraysa iyadoo odhanaysa heerkan aniga ayaysa soo gaarsiiyey aniga ayaan dadaal fiican samaynin isaguna markaas ayuu ka codsanayaa in ay isaga la shaqeyso oo muddo lix bilood ay u jisho inay tahay xaaskiisa sidaana isaga kula shaqeyso laakiin weydiidaysa iyadoo ka odhanaysa maya wariyaa gabadh weynaad guursatay aad sidaba u jeceshahay oo jacayl dhaba iyo guur dhaba uu idinka dhexeeyo qof beenana ha guusan beentu ma fiicne laakiin isaga ayaa ka odhanay oo adiga ayaa kaa been badan ilaa yaraantaada ilaa ayaa hadda been ayaad sheegaysaa iyaduna markaas ayay aamusaysaa waayo way ogtahay waxa ay samaynaysa oo dhan wayna iskaga soo tegaysa iyadoo soo macasalaamaysay laakiin guriga markii ay timaado saaxiibadeed baruuq
waxay u sheegaysaa wiilkii jacaylkii ahaa inay ku heshiin inay isguursadaan gurigana ay wada degaan iyadana waxay ku codsanaysaa inay gurigan iskaga guurto oo ay iyada iyo saaxiibkeeda ay u dayso waxayna siinaysaa muddo hal bila intii ay guri ka raadsanaysaa ay tagto iyaduna hadalka markii ay maqasho kan ay ku gaadhaysaa wiilkii takuun heshiiska uu soo bandhigay inay ka aqbasho wayna soo waxaysaa iyada u sheegaysa inay ka aqbashay heshiiskii isaguna wuxuu iska dhigay mid aan danba ka lahayn laakiin telefoonka marka uu dhigo farxad ayuu kala badbadanayaa sidaanad u arkaysan ayuu u dabaaldegay isagoo aad u faraxsan waxaanan ogaannaa ilaa yaraantoodii inuu jeclaa intaasoo dhanna uu jacaylkiisa uu ka qarinayay xataa uu haysto sawir isaga yaraantiisii ay sawirtay oo markii uu dhidhibay intay xanaaqday ay warqaddii tuurtay sidaas ayuuna warqaddii ilaa hadda ku haystaa sidoo kale wiilkan wuxuuba ku fikirayaa gabadhan inuu boqorad ka dhigo oo riyadeedii u rimeeyo maalinkii dambena isagoo aad u faraxsana ayuu hurdada kasoo kacaya oo xasuusanaya caruurnimadoodii iyo siday gabadhaasi uga fikiri jirtay farxadda dadka kale ee ku hareereysan iyo xataa dadka aanay garanaynba laakiin mar walba ay been ka sheegi jirtay dareemayaasheeda iyo farxaddeedaba waana sababtu ilaa hadda uu ugu waco beenelay weyn sababta ugu weyn ee labadooda u suurto gelin weyday inay xiriir sameeyaan ilaa waqtiga yaraantooda waxaa jiri jiray wiil kontu la dhaho oo wiilkanay saaxiib ruma ahaayeen isagoo jeclaa gabadha isaguna saaxiibkii dadsi ayuu u tanaasuli jiray markii ay waxbarashadii dhammeeyeen ay qalinjabinayeen ayuu isdhahay haddaba gabadhii jacayl u sheego laakiin wuxuu arkay saaxiibkii kontu inuu uga soo hormaray oo uu gabadhii jacayl u sheegtay wiilkii xaalad xun ayuu galay depression ayuu galay noloshiisii oo dhan way iswada dabashay markii dambe ayuu go-aan ku gaadhay in noloshiisa uu ka fikiro shaqadiisii ayuu si fiican u qabsaday yacni waa laga yaabay dadaalka wiilkan iyo sida fiican uu u shaqaynayo maamulihii go-aan ayuuba ku gaadhay madaxda shirkadda inuu ku daro waana sababta uu wiilku been uugu sheegay waayo maamuluhu keliyaasa ragga guurka yacni xaasaska leh ayuubuu madax shirkaddan uga dhigaa waana sababta uu dhahay xaas ayaan leeyahay oo si uu maamuluhu booska u siiyo haddana shirkadda qayb weyn ayuu mas-uul ka yahay wuxuuna u malaynayay beentan uu maamulahu u sheegay inuu waqti yar qaadan doonto waayo waxa uu islahaa maamulahan shirkadda wuu iskaga tegi doonaa oo gabadha uu dhalay oo ay saaxiib yihiin ayuu shirkadda kaga tegi doonaa laakiin maamulihii sidii ayuu shirkadda ku joogaa ilaayo inuu maamulihii ku khasbayba inuu rabo xaaskiisa inuu la kulmo kadib wiilkan intuuna bay uuna la kulmin wuxuu bilaabay inuu googalka ka raadsado gabadh siduu u baran lahaa laakiin mu helin saaxiibkii kuntuna mar walba waxa uu ku dhiirigelin jiray inuu gabadha uu jecel yahay uu guursado si runna uu guursado kadibna maamulaha uu u geeyo laakiin isagu walba wuu diidi jiray bay gadaasheedana gabadh si dhaba uumu jeclaanin keliyaata gabadhaha xiriir uu iskala samayn jiray laakiin wax jacayl oo dhaba uu qaaday muusan jirin markii uu bay la kulmay waxa uu rabay inuu hab siiyo kadibna silsilad uu yaraantiisa ugu soo gado uu ku dhahdo adiga ayaan kuugu tala galay laakiin haddana wuu ka laabtay go-aankiisii markii ay la kulmayna wuu isku naxay sidoo kale markuu ogaaday gabadhan wiilkay jeclaayeen inay iskala hadheen ayuu aad u farxay maadaama hadda singal tahay laakiin marnaba farxaddiisa uma muujin waqti xaadirkan aan kusoo noqono gurigiisa ayay ugu dambeyn timi heshiiskoodii lixda biloodaha si ay usii wataan cunto ayay usoo diyaarisay iyadoo ku tiri maanta laga bilaabo anigu guriga ayaan mas-uul ka ahay laakiin isaga ayaa koorni anigu kuumaan keensanin shaqada guriga inaad ii qabato wuu soo fadhiisanayaa isagoo u kala sheegayaa shaqooyinka ugu talagalay waxaanu kala barayaa dadka ay kasoo horjiri doonaan inay yihiin dad isqaba oo ugu horeeyo maamulaha shirkadu maamulahaas ayuu kala barayaa sidoo kale gabadha uu maamuluhu dhalay rimi ayuu barayaa iyo sidoo kale saaxiibkiisa dhabta a masaaki isagoo ka odhanaya dadka waxa lagaaga baahan yahay inaad ka horjisho in ayn labadeennu isqabno sidoo kale waxa uu sharaaxayaa shaqooyinkiisa iyo waxyaalaha uu qabto waxa uu tusinayaa hool loogu talagalay aroosyada in lagu qabto inuu isagu dhisay sidoo kale uu dhisayn gareeyeyna markaas ayay ku odhanaysaa waaw hoolkaas uu qurux badan yahay ee gabadha aad jeceshahayba hoolka dee ku aroos isaguna markaas ayuu ku xanaaqayaa kadib waxa uu siinayay warqad ay hadalla ku qoran yihiin si ay u xifdido waayo xafladii maamulaha dhalashadu waa wii kadib sidoo kale waxa uu siinayaa farantigii si loo maleeya inay isqabaan iyaduna farantigi ayay ka helaysa iyadoo koodhanaysa farantigan waan ku xifdin doonaa lix bilood kadibna waan ku siin doonaa isaguna markaas ayuu isdhaafinayaa kadib haddana waxa uu soo siinayaa furihii guriga si ay furahaas ay u wada haystaan markaas ayay iyaduna iyadoo aada u faraxsan soo macasalaameynaysaa isaguna inta uu fiiriyo ayuu iskaga soo dhaqaaqaya laakiin markuu ka jeedsado ayuu farxad doola cadaynayaa maalinkii dambena waxay isku dayeysay kabihii dhaadheeraa iyo dharka quruxa badnaa inay sii baractis garayso oo ay isku sii tijaabiso laakiin guriga marka uu yimaado iyadoo isku dayeysa kabihii ayay ku dhici gaadhaysa isaga ayaana hab siinaya labadoodiiba way naxayaan wayna isku dhex yaacayaan waxayna u sheegaysaa keliyaata inay isku dayeysay inay u muuqato gabadh xaaskiisa oo u qalanta isaguna markaas silsiladda ayuu gacanta ku hayay waxa uu rabay inuu siiyo laakiin haddana wuu ka laabanayaa saaxiibadeeda ay la kulmaysay iyadoo u sheegaysa inay guursatay waqtigii xafladda ayaa la gaadho way yara naxsanayd oo way isku dhex yaacsanayd wiilka ayaa koornaya keliyaata dhoola cadee waxay iska dhigaysaa mid degan maamulihii ayay la kulmaysaa maamulihiina xaaskiisa uu barayaa markaas ayuu weydiinayaa waxay ka shaqayso waxayna u sheegaysaa hadda inay guri joog tahay markiiba waxa uu imanayaa maamulaha gabadhiisii rimi iyo saaxiibkii masaaki wayna isbaranayaan
ريمي waxay rabtay inay la sii hadasho laakiin wiilka masaaki ayaa ka kaxeynaya kaliya diido iska taagan saaxiibadeedii kafteeriyada ay ka wada shaqeyn jireen kay ayayba is arkeen oo isku soo naxayeen iyagoo sheekada dhacdahaya ayuu maamulka Cornelio wow oo ma hore ayaad isku taqaaneen iyaduna markaas ay oranaysaa hore ayaan u soo shaqeynay shaqooyinka yar ee basic-ga si aan nolosha dadka u kala barto markaana saaxiibadeed way isku dhaxyaacaysaa cuntadii ayaa daadanaysaa saaxiibadeedna dhulka ayay ka guraysaa وين iskaga soo tagay sidoo aad u xanaaqsan kay ay saaxiibadeed ka dabay imanaysa laakiin saaxiibadeed way xanaaqaysay iyadoo u maleeyneysa noloshii dhameeyday isla soo noolayeen oo dhan iyo been u sheegi jirtay yaani waxay ba u maleeyneysa gabadhan inay hore xaas u lahayd jaajirad ahayd yaani noloshay kula noolayd oo dhan inay been ahayd weyn iskaga tagaysa bayna aad ay u xanaaqaysa كتبت كونا يا سوك حين يا مركو أركينا يا رمو روكي سنتهاي دسمها حاكا أغو سريسا يوكينا يا وحانو تسينا يا دسمه ويساقو دسي غعانتي سي أوكو دسي وحانو كورنا يا دسمها سادر كيسي أنيو كليكي مان دسين وحانو شيغي إن يدون أيكو ديري كليسي إنو دسو يرانتو دي أيب حسوسان يان إيوغو فوق ألابا يرير كسمين يا أو دسيا مركانا أيكو دهيسي مغالدن ومغالدن مستقبل كا وحانو كو ديري كليسي مركو أوينا دو مغالدن إن سردابا أو دسو إساكونا وحاو كورنا يا وأدق أي يقول يرجعلي مستقبل كي يجي وردنا وحنك فكر يا سيدى مجال ذا نوكله أن أرسل لها يرجعلي إنت هذا نوانكو سعدي مر كان وحوش يجي إن نلش يس أردن أي مهم أتهاي يعني وحو كده جاي إن أنا كبر إن دري من نلش يس إني وح مهم ده أي نوكلا هينين مركز أي سكودية سلسلة وهدية وجوه هي إنه أصو صاره لكن يدو مركي وحكون هاي ونسيت ليه ويسكجس وتجسها saaxiibadeed kay ay u imanaysay do Cornelio gara ilna qubanti farha badnayda idin soo sheegi jiray saaxiibadeed dhabana waa tahay manaan rabin inaan wax ka qariyo laakiin sababta ugu weyn ee beentan u sheegay oo dhan kuma sheegi kare sidaas uu igaga raali noqo saaxiibadeedkeedna way ka raali noqonaysa imikana masaki iyo rimi ayaa wada fadhiya rimina waxay ka shakisan tahay guurka wiilkan takuun iyo gabadhan iyadoo u sheegaysa in wiilkaas ay jeceshahay wiilkii masaki ayaa booranayday aniga ayaa hawsha soo eegay in guurkooda ruux yahay iyo in kale maalinkii dumar shaqadiisa isagu jooga ayuu masaki ka codsanayaa gurigooda inay ku casuumaan isaguna uu ka aqbalayaa madiidi karo haddana guriga ayuu imanayaa wuxuu isku dayay in gabadhii bay uu arrinka u sheego laakiin waxa uu arkay cunto yaroo simbolo iyadu haysatay inay cunayso waayo waxay tiri anigu lagama yaabo qof kale xaqiisa inaan cuno yacni cuntada gurigaaga taalla adigoon ogeyn ama adigoon ii fasaxin ma cuni karayo markaas ayuu aad ugu xanaaqayaa casha ayuuna kusoo casuumayaa markuu arkay sidai cashada ugu faraxsan tahay oo u dhoola cadaynayso ayuu isaguna aad ugu farxayaa laakiin waxay bilaabaysaa noloshii hore inay ka sheekayso iyo wiilkii xukuntun ee xiriirkoodii aad ayuuna u xanaaqayaa wuuna ka masiirayaa waxaan arkayna gabadhii rimi inay soo waxayso masaaki iyadoo koordhinaysa anagu waan ku raacayo guriga takuun laakiin masaaki wuu ka diidayso koo koordhinaya marka dambe ayadii raaci doonta hadda iska joog keliga ayaa u tegaya rimina gwaani ku gaadhay haddii ay ogaato guurkiisaas inuu been yahay inay shaqada ka eri doonto kadib labadoodii way soo wada baxayaan wayna soo wada soconayaan iyadoo xidigaha ayay fiirsanaysay isaguna iyada ayuu fiirinayay markaas ayuu isku dayaa silsiladii hadiyad ahayd inuu siiyo uu ku dhaho adiga ayaa xidigadayda ah laakiin wuxuuba arkay inay ka dheeraysay oo socodkii ay sii waday markaas ayuu go'aankiisii dib uga laabanayaa wuuna iskala soo soconayaa guriga ayay imanayeen hadalladoodii ayay isku geygeynayeen isaguna markaas ay koodhinayaan masaaki waxaynu ku odhanaynaa hal san ayaan isqabnaa gurigii ayay diyaarinayaan roog cusub ayuu keenay roogii iyagoo googlay ayuu isku dayay fursad balbuu hel inuu gabadhan ugu soo dhowaado isagoo ku odhanaya waxaan doonayaa wax walba oo jeceshahay ood xidhanayso xataa alaabta guriga inaan anigu ku soo dooro iyaduna waxay koodhinaysaa waaban ku faraxsanay hadduu qof ii soo doorayo yacni mid walba kala xaqiiqada ayuu u sheegayaa laakiin haddana way ka cabsanayna hadalka inay dhammaystiraan oo ay jacaylo isku sheegtaan maalinkii dambena masaaki ayay sugayeen labadooduna way isku dhex yaacsanayeen masaaki markuu albaabka soo qaraacayna mid walba waxay isku dayeen kale inuu dejiyo inta ka hor aan albaabka la furin kadib masaaki markuu guriga soo galo waaw wuu ka yaabay quruxda guriga iyo siduu gurigaas ugu eeg yahay guri ay lamaane ku nool yihiin sidoo kale sawirkii guurkooda ayuu arkayaa markaas ay koornia sawirkan waqtigii shahrul casalkayagii ayaanu dubay ku soo galnay dubayna kumay soo gelinay shalay ayay guriga sawirkaas ku sii dhex galeen masaakina guriga ayuu dhex meereysanayaa markaaba waxay arkaysaa warqadihii shalay ay wax ka xiftinaysay laakiin takuun ayaa wiilkii masaaki ka mashquulinayaa isagoo aan dareemin ayay meesha warqadihii ka qaadaysaa kadib masaaki rimi ayaa soo waxaysa iyadoo koornia war wax wara ma heshay isaguna markaas uu koonay keliyata bilowgii booqashadeeda ayaan ku jiray haddii aan wax dareemo aan ku soo sheegi doonaa iyaduna waxay koonaysaa haddii waxay roo khalada aad dareento sida ugu dhaqsaha badan la iigu soo sheeg haddana cuntada ayay u soo fadhiisteen waxa uu rabay inuu dhadhamiyo cuntada ay karisay laakiin cuntadii markii ay soo dhigtay ayay koonaysaa takuun ayaa kariyay laakiin isagu waxa uu koonay keliyata iyada ayaa karisay anigu waan ka caawiyay haddana waxay soo dhiganaysaa cuntadii yareeda basiidka ahayd ee iyadu ay samayn jirtay markaas ayuu cuntadiina aad uga helayaa isagoo weydiinaya goorta ay isbarteen sida isku barteen.
waxa uu sheegaysa ilaa yaraantoodi inay saaxiibo soo ahaayeen oo ay meel ku soo wada koreen hooyadeed ay dhimatay iyadoo 5 sano jirta laakiin wiilkan uu garabkeeda taagnaa mar walban uu caawin jiray sidaana saaxiibo dhab ah ay ku noqdeen kadib masaaki uu yaabanayo Courtney oo goorma ayuu saaxiibtinimadiini uu isku bedelay jacayl markaas ayuu wiilki gacantiisa uu qaadaya isagoo madaxeeda saaray oo ku oranaya dewaaba jacaylkayga ugu horeeyay yaani markii aan isbaranay saaxiib anigu yaani niyadda ma gashan kaliya tan waan jeclaaday ilaa intii aan way socnay ee ilaa yaraantaydi ahayd oo dhana jacayl ayaan gabadhan kula socday halkaan waxaad ka dareemaysaa inaani waxba ka jirin wiil iyo gabadh inay saaxiibo noqon karaan yaani wiilkan wuxuu taagan yahayba gabadhan markaan arkay waan jeclaaday iyadana waxay isku lahayd oo dhanaysay waa saaxiibkayga yaraantaydi waxaas oo hadalo uu sheegayo oo dhana waxay u maleynaysaa inuu kaliya tamasaak ugu sheegayo laakiin qalbigiisa ayuu ka sheegayaa hadaladaas oo dhana qalbigiisa ayay ka soo baxayaan markaas ayuu masaaki ku oranayaa oo ma waxaa tahay wiilka ugu horeeyay ay jeclaatay laakiin wuxuu ku oranayaa maya waxaa jira wiilka horeeyay oo la dhaho Quentin oo aan saaxiib ahayn ilaa waqtigii iskuulka markaana wiilki wajigiisa uu isbedelayo murugo far badan ayaa ka muuqanaysa markiiba kool muhiim ah oo ku soo dhacaya oo dhinaca shaqada uga soo dhacaya isaguna uu ka baxayaa kadib waxa iskala soo soconaysa wiilki masaaki oo uga sheekeynaya nolosha dhabta wiilkan Takuun shaqadiisa iyo sidoo shaqadiisa ugu fiican yahayba markiiba Takuun ayaa soo laabanaya labadoodiina sawiraan ayuu ka wada qaadayaa guriga markay imaadaan ayuu si dhab ah ugu hambalyeynaya guurkooda Takuunna wuu yaabayaa laakiin masaaki waxa uu sheegay inuu yihiin lamaane qurux badan oo isku soo baxaya guurkoodana wuu ugu hambalyeynaya sawirkiina waxa uu soo dirayaa gabadhii Rimi isagoo Courtney guurkoodu waa dhab labadana si dhab ah ayay isku qabaan waanan ka soo helay sidii u nool yihiin markii Rimi oo aad u xanaaqsan waxaaba u imanaya Tune waa wiil isaguna Takuun garanaya sawirka ayayna tusinaysa iyadoo ku dhahaysa bal sawirka ii eeg labada qof ma waxay u eeg yihiin laba qof oo isqaba markaas ayuu Courtney maya sawirkan waa fake markaas ayuu Courtney yacni ma fake baad ka wadaa kasu Courtney de sawirka haduu fake yahay taa macnaheedu maaha guurkooduna waa fake oo waxba kama jiraan laakiin Tune waxa uu ka dareemay hadalladeeda in Rimi ay wiilka Takuun ay jeceshahay habeenkiina cunto aad u macaan ayay u karinaysaa wayna dhadhansiinaysaa isaguna markiiba cuntadii buu ka helayaa warqadii heshiiskooda ayay soo saaray sidoo Courtney heshiiskiina waxaa ku qornaa inaan noqdo xas wanaagsan oo cunto macaaninkeeda u karisa yacni beenihii inoo qornaa mid ka mid a ayaa rumowday isaguna markaas ayuu rabay inuu ku dhaado ah dhammaan beenaha halka ku qoran oo dhan waxaan rabaa inay run noqdaan oo aynu isguursanaba laakiin haddana hadalkiisa wuu ka laabanayaa iyaduna waxa uga sheekeynaysaa cuntooyinka ay jeceshahay inay kariso ay dhadhansiiso kaliyaat isagu aad u faraxsan ayuu fiirinayay imikana shaqadiisa ayuu joogaa isagoo ka fikiraya waqtigii yaraantoodii inuu isku dayo inuu xidigaha la soo fiirsado laakiin wiilkii Quentin ahaa uu uga soo hormaray markiiba wiilkii Tune ahaa ayaa u imanaya Takuun isagoo Courtney gurigiina ayaa rabaa inaan ku raaco oo aad isoo bartid gabadhii bay laakiin waxa uu rabay inuu soo kale ogaado in guurkoodu dhab yahay iyo in kale kadib guriga markuu usoo raacayna waxa uu rabay gabadhan inuu hadal uu ka soo saaro yacni sawirkoodii ayuu wax ka sheegayaa iyaduna markaas ay Courtneysa waan ka xumahay sawirka orijinaalka ahaa waan iska xumeeyey laakiin sawirkan ayaan dib sameynay markaana waxa cadeyna ma helayo sawirka ayuu u soo diraya gabadhii Rimi isagoo wax walba u soo sheegaya isaguna markiiba waxa uu ogaanayaa Tune inay soo dirtay gabadhii Rimi waayo waxa uu ogaaday gabadha Rimi inay ka shakisan tahay markaas ayuu bay uga mahad celinaya sida fiican ay mar walba u garab taagantay laakiin iyadu waxay ku tiri been ayaan kuula garab taaganay dadkoo dhan waxaan isku dayaa been inaan ku qanciyo waxaanan rajaynayaa beentaas inaan sii wadi doono markaas ayuu murugoonayaa kadib waxa uu ku codsanayaa inay isku raacaan dalxiiska shaqaalahooda iyaduna way ka aqbalaysa iyada u ballan qaadaysa cid kasta inay been u sheegi doonto oo ay u jeli doonto in ay labadoodu ay isqabaan ayuu iska gelayaa waxa uu rabay inuu u tago uu ku waraado waxaan rabaa beentan oo dhan inay run ka dhigno oo dhab isku guursano laakiin haddana wuu ka cabsanayaa waxaan arkayna inay iyaduna murugoonayso oo sidoo kale niyadda iyaduba ka rabto in ay run ka dhigaan beenahoodan oo dhan markaasna waxay fiirinaysaa farantigii beenta ahaa ee uu siiyey isaguna sidoo kale farantigii ayuu fiirinayaa isagoo aad u fikiraya imikana dalxiiska ayay u soo baxeen sidoo kale gabadhii Rimina way joogtay waxay isku dayeen awooddooda oo dhan inay saaraan oo ay jilaan inay isqabaan lamaanan ay yihiin waayo waxay ogaadeen gabadha Rimi inay ka shakisan tahay Rimina aabaheed way ka duwan tahay waa gabadh kaliya ta shaqadeeda aad u jecel beer ayagna keligeed ku nooshahay waxayna jeceshahay in awooddeeda oo dhan ay keligeeda soo saarato markaasba bay waxay arkaysaa in dhegteedii mid ka mid ay ka dhuntay waayo dhegahaasi qaali ayay ku yihiin gabadha Rimi waxayna ka iibsatay mushaharkeedii ugu horeeyay markaasna waxay arkaysaa bay iyadoo gabadhii Rimi dhegteedii raadsanaysa waxay isku daysaa inay la raadiso laakiin Rimi way ka xanaaqaysaa waayo ma jecla inuu qof caawiyo wayna iskaga tegaysaa laakiin bay isma dhiibaysay keligeed ayay raadinaysaa kadib qaar ka mid a shaqaalihii ayaa isku dayay gabadhii bay inay ka maadsadaan laakiin Takuun ayaa difaacay isagoo
ku habsiinay oodhanay gabadhan waa farxadeeda Riimina meel fog ay ka hartay way ka xanaaqaysa markii Riima ay qolkeeda timid waxa arkaysa dhigteedii inay bay u soo heshay meel u saartay laakiin aad ay uga sii xanaaqaysa iminkana takoon iyo bay meel ay iska fadhiyaan iyagoo iska ciyaaraya nalkana iska fiirsanaya haddana qol loo kireeyay ay soo galayaan laakiin halkaas qol hal sariir kaliya ayaa dhex taala waxa isku dayaysa in fadhiga ay soo saaxato laakiin isaga gacanta soo qabanay isagoo diidaya kuna oodhanaya qolkan waxaan inoogu kareeyay si inuu ugu dabaal degno sanadka cusub iyaduna markaas ay xisaabinaysaa waxaynu u sheegaysaa sanadka cusub inuu soo gali doono 6 bilood kadib waa markuu heshiiskoodu dhamaado kadib markaas ayuu aad u murugoonay oo iska aamusayaa laakiin markii waxa soo wacsay gabadhii Riimi oo takoon ku oranaysa ii kaalay markuu u tagana gabadhii Riimi way ku soo boodaysaa iyadoo koornaysa waan ogahay guurkaagu waa been waxaynu isku dayaysaa inay shumiso laakiin isaga ayaa koornaya sidan oo dhan hadda dad u daba gurto adiga ayuunba ku daali doona waanu iskaga soo tagayaa subaxiina bay markii ay soo kacday waxay arkaysaa isagoo fadhiga hurda markaas ayayna go huwinaysaa kadib waxay xasuusanaysaa hadalkiisii xalay uu ku dhahay qolkan waxaan inoo kareeyay sanadka cusub si aan ugu dabaal degno aad ayayna u yaabaysaa iyadoo hadalladaas ka fikiraysaa waxayba arkaysaa gabadhii Riim oo sii socota magaaladii ku laabanaysa laakiin waxay arkaysaa alaabta inay ka daadato way soo carareysaa bay iyadoo isku dayaysa inay caawiso laakiin gabadhii Riim way ka xanaaqaysaa wayna diidaysaa iyadana si gaara ayuu u neceb tahay intaana filimkeena qaybta koowaad ayaa noogu eegana waynoo ay qaybtiina labada haddaad nagu cusubtay waxaan ka codsanaa jannada subscribe iyo saar fiiriyogana like commenti qurux badan ay soo qor aad iyo aad u mahadsantihiin maca salaama